tahay maanteedu muuse bixso saxay waxa yiri bilba maxaan dhahay lagu dhameynaya bisha ku xigtana waa lagu dhaqan gelinaya maanta tuun baynu maranayo 6 bilood ka bacdi dartiisii buu taagan yahay een bir dhaxdaas qolada een suweelan taageerta waxay dhahayn 18 meey ba waxaan dhahay heshiiska dhacaya waxa lagu soo beegaya maanta Soomaaliland Soomaaliya ka go'day waa dhici weyday haddana way soo socotay waxay dhahayn tuun buu dhacaya Siciid iyo hada teamfis waxay ino sheegayaan in September dhacayo een anaguna waxaan ognahay already inuu wada hadal socdo oo maxaan dhahay channel diplomaasiyadeed uu socdo oo Xasan Sheekh iyo Abiy la soo hor fadhiisinayo oo arinta Qatar iyo ka shaqeynayaan iyo Turkey oo shalay u dambeysay oo amirka gadar Xasan Sheekh iyo Abiy baa la hadlay oo la isu keenayo oo socdo ilaa haddeer ilaa 3 jeer uu wada hadal fashilmay uu dhacay een marka Soomaali ku adkaysatay marka hore inay Soomaali fanay Ethiopia ka laabato MOU marka Siciid oo take my words MOU ga Siciid oo ma dhacayo hadaynu noolahay halkan inuu wada joogna September waxba ina kama hadin 2 bilood 3 bilood baynu ka haree maalintii fili September Siciid oo gaadno een maalintan waxaan ugu dhigi doonaa November buu dhacayaa marka Siciid oo waxa la ka sheekeynaysaa horta wax dhacaya haba yaraa tamaa Ethiopia waa dal Afrika ku yaala waa dal farad jeela Afrika oo dhan ba maxaan dhahay aan xuduudaheeda ciidana faragelin karin hadii Afrika dal kamid ah dal kale xuduudii farageliyo oo isagu isku doono ka yeelo oo qarannada adduun een Afrika bedeli karo dhowr iyo toban dal ba qarannadoodu isbedelaysa duuxaasna adduunka ma ogola Afrikana ma ogola marka Siciid uu sidaa ugu jecel halka kaga sheekeynaysa adduunku uma shaqeeyo adduunku wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc uu ku shaqeeyaa Soomaaliya xuduud la aqoonsan yahay bay leedahay oo ku 1960 xorniyad qaatay xorriyad qaatay charter kamid oo Afrika markii la sameeyay 1964 shirkii Arusha Convention ee iyo xuduudaha Afrika xal lagu bedeli karo ku dhisan xuduudaha Soomaaliya cid bedeli karta Siciid uu wadan bedeli kara ma jiro unless iyaga gudahooda ka timaado iyagu ay kala tagaan ama xuduudooda ay bedelaan ma hayna dal intuu iska yimaado xuduudaha Soomaaliya wax ka bedeli kara Siciid uu ma jiro marka Siciid uu candhuubtaada ina dib u laqad ba fiican ama yugaasna ugu dhintay third and barrack waa arki doonta Siciid oo waynu hadii Ilaahay naftayno daayo September baad ugu hadda noo sheegtay inuu dhacay September waxayno ka haray 2 bilood ee labada bilood ee ka bacdi Siciid oo afka nagula hadashid baan arki doonaa een taas intaas aan ka dhahay een tan kale oo Siciidna uu leeyahay dadku een ma dhugo su'aal ka jawaabi gabadhu ka jawaabi uu leeyahay een hal digmo un baan ugu qaadaa dadka inta kale waa nabaan Soomaaliland bay wada yihiin Siciid oo aad u baa isu hadli kara anaga nooma hadli kartid kowa hadli kartid een qof kale deegaanka nooma hadli kartid deegaankaaga un ka hadal waxa deegaankaaga u fiican ka hadal waxa adiga ku fiican ee reerkaaga qabiilkaaga ka hadal laakiin deegaan kale uma hadli kartid magaalooyinka iyagana uma hadli kartid manash ka sheegi kartid waxaan xaqiiqda iyo realityga ku dhisnayn een ama Ethiopia heshiis noo gala meel kale heshiis la soo gala haba yaraatay waxay ka caawinaysaa oo deegaanka kaaga caawinaysaa mid deegaanka dadkii lahaa ba jooga iyaga ka talin doona Soomaaliland oo lasano dib ugu soo laabatay Siciid oo waxay la mid tahay Greek oo tur maxaa dhahay Istanbul dib ugu taliya soo taariikh hore dhow kuna soo noqon soo Greek tur Istanbul kama talin jirin taas ay la mid tahay Siciid oo Soomaaliland oo lasano dib ugu talisa haddeer ba arinta ku talagal marka Siciid intaana wax rabaa inaan ku dhaho arrimaha kale iyo deemagaranaysa riyadaada kale ee Soomaaliland de waa wadan kartaa hadii ku shaqaysan ku shaqaynaysa hadii kale ma ku shaqaynayso laakiin deegaanka halka aan u dhigto good perfect and oh Siciid su'aashi Faisal mid maqlisay Siciid mid maqlisay okay Halima British aan siinay Halima British oo dhigow Faisal balashna marku Siciid soo noqdo lagaaga jawaabiya Halimoy Faisal su'aalaha ka jawaabi taas Siciid baa u taala aniga ana waan ka jawaabay aniga su'aal gaar ah waxaan soo qabsaday inaan kaasiina baa maxaa ku dhogay su'aashiisa si uu ga jawaabo waay waxa iga muuqata inaan wax tanin Faisal okay ma the Faisal aad muuqdo oo gashay Halim kaaga jawaabto de maado gashay ma maxaa soo xambaaya Soomaali ku sayo aan jawaabaya jawaabi kartaa laakiin aan isu su'aashi de Siciid oo maadaama de bas daba Siciid oo laga badan dagaysanayne lawyer ka okay jawaab ka hayso soo wini ka jawaab ma aha waxa ka khaldan waan u sheegaya waan fahamsiinayaa inaan ka harafta salaamu alaykum waan bi salaam ya dhamaantiin aan waxaan doonayaa inaan ka Faisal inaan ilaahdo wuxuu ka hadlay waxay yiri wadanno soo qaatay maxaa koodada South Sudan iyo maxay way go'ayeen oo waxa lagu qasbay in wadanadii ay ka go'ayeen maxaa koodada ogolaadaan Faisal waxaan u maleynayaa waxa iskaga khaldan region go'aya oo sida Puntland iyo Jubaland iyo waxa soo ka tirsan Soomaaliya wadanka la yiraahdo iyo wadan la jaaro Soomaaliland leeyahay hado
سوماليا هرتيد بحروبي مركب بليز وحن دي ودسنة يا كلمة دا وحلاق قعية هبت توتالي توتالي واد كدع سنتين اسكندايا عنقو عيد أنو كنا لين وكبو عنا متشرتو سومالي لان وحي اللباطن كيتون لحدن كي حرية دي اي قادتاي برتي بنو طالع وحد تلاهدين وحبالا لم يدوبي وابان وح اللالي وح اني الليغل يونيونا او الليغلا ورطي في قرأسان وعالم كمحاق ورأي كالديوان غشانينا مجرو مركا وحي نسوه وريرينا او انت بدان عان عينان اوبوضا شاكيسان كارين فاكتسكا شرعي ايا لا محاق ورأي ايجرا ايدا فهم سنين قولدينا وحبا اسكو يالي وحبا كالاقو اياك اوكي حليما اذا كو تي ورقدي سمالا حرنمد الوسية وحبي وحاكو قران سي سيمبلا او كليرا and wait a minute anaba ku ku raadinaya it's like waa waxyaabahan la yaabo moogtay asii Soomaaliya in waxa ku hadhay oo doonay baynay awood sheegtaan oo deegaanada Soomaaliland waxa ku hadhay suksuk ay waxa ku qoran in demarti shuruud ba ahay ay Kenya markay traveleysay ama xornimo helisay warqadahaadi Ingiriiska maaragtay la siiyay ay ku heshiyaan kumay qornayn ordo Tanzania lamidooba iyo Gambia lamidooba iyo dalkolo iyaga la jaaro maaragtay ingiriis xukumi jiray ama talyaan xukumi jiray labada midna waxa taa magacoodu kuma qornayn anaga laakiin sa hadiiba maaragtay inuu xornimo iyo maaragtay aanu ictiraaf qaadanay sidee ugu qornaan kartaa in maaragtay maash Soomaaliya ku qornaato leeyahay Soomaaliya ba maaragtay midowga ama unionka Soomaaliya ba maaragtay waxa weeyaan shuruud la inooga dhiga mid qoro warqadood ku qoran tahay dalka ay maaragtay dalka kale ku xiga maaragtay la leeyahay shuruud looga dhigay inay la midoobaan ma noo sheegi kartaa dewaba khaladaadna tanad sheegaysa ma jirta baan kulaahay 26kii juun heshiiskii boqoradu maxan ku wadaa ay ku wareejisay Soomaaliland tanu waa tu dambe Hamdan ukaad Hamda hadii raay ka laabatay way Soomaaliland ba hadii ba ay dalahayd oo si Soomaaliya lamid oo hadana ka laabatay sababta ina hadda loo aqbali waayo loogu dhigay la leeyahay fadhii Soomaaliya lama bedeli karo ila laba dal oo isku biira waxaan naqaanaa dalalka adduunka isku biira oo markii hore iyagoo de laba dal oo la ictiraafsan yahay calaamado isku biira inay kala noqdaan waa very simple tusaale waxaan ku filan Isiri gool iyo Gambia oo ku filan way isku biireen iyagoo laba dowladooda hadana way kala laabteen Masar iyo Suuriya isku biiray way kala laabteen laakiin sidood ma noqon karto dal laba gobol oo kamid laba gumaysi kala gumaysanayeen ba mid walba gumaysanaya sida dadka laba dalba kala hayaan dadood ma noqon karto waxa ay tahay hadda Cameroon laba gobol bay hayd midna Faransiiska gumaysan jiray midna Ingiriiska gumaysan jiray dawladda wadan qodan calan baa la isku siiyay marka hadda labada gobol wiilba 9 sanad iyo 9 bilood ay kala dambeeyeen ha wiilba dhimir ha labada gobol hadda 9 month
labada gobol hadda kuma doodi karaan gobolka Faransiis ugu weyn jiray gobolka Ingiriis ugu weyn jiray oo gobol yar kuma doodi karo aniga in Faransiis Ingiriis ugu weyn jiray gobolada Faransiis kale ma joogi karo waayo de dal hore uma u noqon markaas dalimo ugu horeeyay xurriyada wada qaateen tusaale ahaan ta ku xigta wadanka Sam ee waxa ka wada Tanzania wuxuu kala ahaa laba dhinac Tanganyika iyo Burundi jiray iyo Zanzibar uu midoobay hal dal buu noqday maanta legally waa hal dal ma kala tagi karo sidoo kale si lamida Libya saddex waxa gubeysan jiray qayb waxa gubeysan jiray Talyaani qayb boqortooyada madax banaan bay ahayd qabina Faransiis baa gubeysan jiray maanta waa hal dal taas iyagu sharci kuma heli karaan gobol kala duwan baan ahayn oo waa isu nimi oo kala laaban kara marka Somaliland doodina dood shaqeynaya sama doodina waxa ku shaqeynaya sida saxda ah su'aal baad weydiinaysaa su'aasha man ku jawaabaysaa waa soo socda oo soo socda thank you maasanta su'aasha oo soo socda waxay tahay marka Somaliland doodina ah dal baan ahayn waynu aragnaa adduunka waxa gudmi weyday waa wana arkan xaqda waayo dal ka horeeyay waxa la yahay 2 July oo la yaqaanay oo ka jiray wadankaas oo dhan Soomaaliya ama Somaliland baa dhahay ka jiray ma jiro Soomaalinimadu Soomaaliya Republic Soomaaliya waxa ka abuurtay 1906kii ee 2 July markaas waxa loo aqoonsaday jamhuuriyad adduunka ka jirta oo xuduudale xuduudadeedu waa taa ilaa hadda Soomaaliland dhaafi kari la adahay oo meel ay u dhaafta garan la adahay marka Soomaaliland soo idima fiicna intaas ku wareeri lahayd ee dooda ay wii shaqeynayno dal baan ahayno adduunku u fahansan yahay hatta Soomaalida markii midoobaysay iyo qaabkii ku midoobaysay wuxuu xuquuqyada lagu siiyo inay heegnaa isu tagaan midoobaan inta dal kale aad ku wareerin dal baan ahaa ku wareerin lahayd soo kama fiicna dood kale keentana tiraan su'aal ahaan ama dadkan kala af baan u nahay ama isma fahmayno wax kale inaad keentaan oo sida aad ku dhaysataan inaad gooni isu taagtaan dal inaad hadal adduunka dhan uu og yahay oo dalna shuruudo ilaa lagu noqdo dal iska ma noqdeen su'aashaas tarayno ku diyaar xalimo faysalo waxa iska ka khaldan waxyaalo badan comparison waxaan la compare garan karin ba doonaysaa inaad compare garaso wadana kala Afrika oo mid waliba unique yahay oo case kiisu maxaa ku waday specific yahay iyada doonaysaa inaad ku compare garaso case ka maxaa ku waday Somaliland Somaliland case keda waliga hadda istilaahdo wadana kala ku compare garee mid waliba legally waxa weyn case gooni ah oo maxaa ku waday nooc gooni ah weeyaan marka indigo adigoon waxba ku compare garaynin Somaliland case-keedan kala hadlaya legally speaking Somaliland case-keedu haddii kugu qaraa dhahay iyo haddii kugu macaan tahay iyo haddii la qe karayso iyo haddii aad la qe kareynin Somaliland 26kii June 6kii wadannada Afrika ee xurriyadda qaatay ayay ka mid ahayd xurriyad sideedii oo maxaa ku wada sidee maxaa ku wadaay shuruudii maxaa ku wada xurriyadda wadan lagu wareejinayayna waa loogu wareejiyay waliba aan kuugu daray Soomaaliland weligeed lama gumaysan ma ahayn colony waxa ahayd protectorate bay ahayd protectorate-kii ay ahaydna wadankii Ingiriisku si buuxda oo shuruudaheedii u dhin yihiin iyuu 26kii June ugu wareejiyay ka Soomaaliland dal bay ahayd but Soomaaliya meesha la yidhaahdaa weligeed iyo allaheed wuxuu riyad la yidhaah ma qaadan hal waxa ku cadaynaysa way kala hadlaan dadka reer Soomaaliya mid baa kooranay 26kii June baan qaadan mid baa kooranay 2 July baan qaadan mid baa kooranay 2 July waa la midoobay inta ugu badan tihiin 2 July waxba midoobay baa tidhaahdeen midowgaasi inkastoo nu jirin oo iska buugaa un tahay haddii la midoobay waxa weeyaan 26ka June iyo 2 July inta u dhaxaysa bal maalin soo sheega caalamka kaga qoran taariikhdiisa oo aad u haysin legal documents waayo qaar waxay koranayaan Talyaani baan ku xoroonay qaar waxay koranayaan Ingiriis baan ku xoroonay Talyaani markaasi shaqaba kuma lahayn waa lagu wareejiyay oo Ingiriis baa lagu wareejiyay Ingiriisna laba shariyadood oo isku calana muu bixin kareenin marka waxaan had xitaa aanay garaneyn dadkan ee Soomaaliya u hadlaya maalinta ay xoroobeen qarankood basha anaga ilmaha caruura iyo ka u weyn iyo ka u yar iyo caalamka meel kastood gasho iyad ka helaysa 26kii June Independence Day-gii Somaliland inay tahay jamhuuriyadda Somaliland okay hadaba kiisaskan kale ku compare garanaysa ka baxo kiis waliba waa specific maxkamadaha marka la tago soo qof walba doodiisa kiiskiisu si gaara maaha midna mid laguma compare garayn karo waxyaalay ku kala wada duwan yihiin baa jirta maxaa korday marka Somaliland arrimaheedu waxa weeyaan khaladka anagu unba sameyna xagga iyagu buu ka yimiday caadifad iyo Soomaali jacayl aan loo baahnayn oo maanta maxaa ku wadaday halkaasina dhigtay ayuunba qoladayadu suugdaan ku dhameeya unba qoladayadii ku tageen
markii ay u diyaariyeen xitaa maxaa ku warday bahal cishooyin kan la yara wareejiyo ilaahdaan waa active junior bahal yar bay diyaariyeen oo maxaa ku warahday xeerar maxay inay maxaa ku lumidoobaan si islaag wax loo qabsado waxaan ka hawo hawo ma khaldan ee la yiri maxaa ku warahdayay hal sameeyo midowgii hal sameeyo sharci yaqaanadii waxay yiraahdeen waxaan maba dhici karto why because dal xora oo qaran oo jamhuuriyaddii Soomaaliland la oranayay iyo deegaano aan xorriyadba wali qaadanin bay kala noqdeen taa waxa isku biiri kara cidda isku tahay kale isku leefala laba dalba isku biiri kara baa la yiri laba qaran baa midoobi kara baa la yiri isku leefala qaran jiro oo Soomaaliland la yidhaahdo oo si fuul ah xorriyaddiisii u qaatay iyo deegaano aan weli gacantii gumaystahaba ka bixin ma midoobi karaan bay yidhaahdeen sharci yaqaanadii maxaa kula qaramida midoobi shaqeyntiisa guud legal department maxaa ku warday fadhiyay kaiskii uu socon waayey haddaba maxaa la sameeyey khaladka la sameeyey wuxuu ahaa iyada oon Soomaaliland afti la weydiinin ingiriis bay kiisku ku adkaa because laba xorriyadood oo isku calana muu bixin karaynin calankii uu ku siiyey Soomaaliland calanku waa astaan marada yari marka hore meeshii dooni ha taalo qaar calanka sheydaanku ahaaba mar la yidhaahdo qolo xero uu maxaa kuna marakano sheydaanka caabuda iska leh mar waxaa la yidhaahdaa maxaa kuna qolo Soomaaliya maxayba maxay ka dhigan jirtay waxaasoo dhan waa nonsense maalinta qaran calankiisi loo taago ee la yidhaahdo waa calankii astaantii qarankaasi laga bilaabo saacadaasi 12:10 habeenimo 26 Juun 1906 wuxuu noqday astaanta qaran la yiraahdo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ingiriis haddaba Talyaani xorriyad marna muusin kareen Soomaaliya because waa laga wareejiyo Ingiriis baa loo dhiibay. Ingiriis muu bixin kareenin xorriyad labaad isla calanka kuma bixin kareenin. Haddaba maxaa dhacay? saddex xubnood iyo maxaa ku jira dhowr xubnood oo ahaa maxaa ku wadahday xubnaha joogtada ahee maxaa ku wadahday fogaanta qaramada midoobay kulka joogay ayaa markii jahwareere khiyaano sameeyay Soomaaliland iyagu oo kala tashanin bay u hoos geliyeen si ay problemkii iskaga daboolaan waxay sameeyeen sharciyadii Soomaaliland ayaa lagu qoray in lagu beeskareeyo wax la yiraahdo jamhuuriyadda dimuqraadiga ah maxaa ku wadahday Soomaaliya wax la yiraahdo ma fahamta halka khiyaana ka dhacday Soomaaliland lagu khiyaaneeyey okay haddaba xorriyaddii Soomaaliland wax ma iska bedelan never iskama bedelin Ingiriis maanta waxa ku samayn karaysa compensation dhowr iyo lixda sannadooda Soomaali laakiin nasiib wanaag mid kala dhacay suba ku dhameeya nasiib wanaag ka kala dhacday dahabo adii siciid baad ma toonto mid bahalisan waxa ay leen aniga wixii dhameeyay explanation key baad kuma kari karaa ay dooddii ma soo dirtay oo soo galbaday tii dhahda maxaa ku leeyahay marka ku soo galana ma dooni inaan hadalka dhameysto maalinka samay gaadari soo dirtay ka qoray warkeeda baan ku dhaala warkeeda qasab ku hadal baad tii dhahda maalintan hadlan waxa goonaysa waxa la garanaya labatan qof baa hadlay waa inaan anagu afkii Soomaaliland dalkaalku ku jiro dhan baan ku hadlaya aan dhameeyo bes waa hagaaga hal daqiiqa iigu darwan kusoo dhamaynaya marka waxa weeyaan nasiib wanaag hadaba waxa dhacday ilaahay uu ku khashifay arrintii maxaa ku abuuskii sameeyeen ka badbaadiyeen qoladii Soomaaliya iyagoo lugada ku taagnay in deegaanadii Soomaaliland ay doonaan inay maxaa ku dictatorship maxaa ku dhacay ku maamulaan wakii maxaa ku wadahday shaati markii laga joogsaday la dagaalamay la isku xoreeyay markii la isku xoreeyay saacadii halkay ku soo noqotay nasiib wanaag markaa aanu dhicin legal union oo caalamka meelna ka diiwaan gashanay taas maxaa ku wadahday iyo badbaadinaysa Soomaaliland sharciyadeedii okay hadaba calankii markii maxaa ku lixii labaad maxaa la dhaa 1990kii dagaalkii dhacay waxa lagu haystay waxay noqonaysay illegal occupation kiina Soomaaliland way iska kor qaaday marka maxaa dhacaya waxa dhacaya markii ay taagnay 26kii Juun ayay ku soo noqotay statistics Soomaaliland oo ku soo noqday May 18kii maxaa ku dhacay 1990kii
ما فهمتي برتبو إلا ما كان التاغن يهي شرعي دي دي نواي هاي ستا ليجل يونيان مدعن وحان يرى فدرال كلاده لدوب دوب ينا لدوب دوب سوى خلوان دمي لدوب دوب ينا أنغو أمبا معروف قولادا يدي أمبا وصمي سواتان إلا ما تاكو هاي سنة لباكن يلابيو طوانكي كميل قردي مدها لغا سارو وحالو يرى دوب دوب مركي ليري قولادا يدبا أو قولاتي خلق بين السمي يرونتي تا أيو قولادا نهدي سومانا برتي دا تاغنا تو أي شقاكو درسن ويدو لهد الويدو لشيكي سن ويدو صوماليا صوماليا لغو كومي تاغنا ويدو ميسا صوماليا تطيقا هسقادو بيكوز وليغت حريد ميالين وليغت شرعيد ميالين وح اللالي وحيق نقونا سا ديبي أقوان سو دون دوني إيادا نقونا سا دي فاكتو استيت مركاسي de facto state no mama layni iska xajini because the sibs somaliland waxa qorday kaliya ma batagna kareysa in ka bayno arkayna wasiida baa qorday kala jajabantay kulkan li xilo iyo faysalo waxa weyn meeshani qarin jira iyo meel aan waligeedna jirin maanta na jirin ha isku compare garaynina somaliland way idan ka maqan tahay ama hal dumiyo waxa ka somali ha isku dunto ama sharciyad kala hadoon doonato somaliland danteedii fushan maanta heshiiska Ethiopia sharciyadeedii bixii 20kii June 6kii iyo Ethiopia kula gelaysa ama doona ama diida waxa kale noqotay maxaa korday dhibaatooyinka maxay aadeen ka imanay waxana dadleedihiino dantiina ma aha annaga ama danteeda ha ahaato ama ay ahaanin idinka noo fikiray idin ma lihin qolo waliba wixii danteeda ayaga yaqaan hadii kala de orda mareykanka u sheega waxa dantiisa oo maxaa ku dhacay caalamka oo dhan hindida u sheega waxa dantooda tiini bad khaati ka joogtiine Soomaaliland ama dani ha noogu jirto heshiiska Ethiopia ama niyani jirin it's our problem not yours idinka problem kiina maaha tiini bad khaati aad la taagan tiin oo dad la dhacay sino maalin walba aad ku baqbaqtay sin Muqdisho idinku horta tiina meelo doona may ta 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 ماي لا لا نجس حليمة فينس يا وان أركاين الحطة حلي أوكا أنا ما أصحى يا عبد أنا اللي حلي بوكي أنا ما نور بارك الله ما يجوز صار هاي ماميد بني سارة تدو وين بتصير حليمة وزير كرمت بدن لقديك وعند برونان بتكلم نيشي يا تنا هم سومالي يا سومالي الدنيا هرت سومالي هنوي ما تندك سومالي مركت كتلية iyakoo Soomaaliya u dhintay maalin walba ee la dagaalamay nimanka khawaarish dal xoreeyo hor dadkiisa noo yimaad kuwan kale Soomaaliya madax ku sitay walwalan dadan naga taga waxba kale hadlimo ma inay leedahay waan geysana mid kale idinku maxaa cid walba wala doolaysa Soomaaliland qadiyadeedu way way wala doolaysan qof ee qof hadaan u aaminsaneyn ba inay naga taku dhawrada calaad ku waa run weeye waa hadal caadi ah iyo maxaa wala doolaysa qof aan aaminsaneyn ba rabinna inuu ogaado rabinna xitaa in qofka nooca samayn waa waste of time weeyaan waati imka xaliim sheegis Soomaad garanay in you business waxa la wax ka galay maj waxaan de xumaanahay qofka nooca Soomaaliland majir wax jira ma wad riyoonaysa waraadar dariyadeed adigu ma dream ka chaatay riyada xalaysa iida iga ma aqli badnid aniga soo jeeda hadan riyoonayaana riyadeed iska le hadan riyoonayn aniga ii taala adiga waxba kama gal adigu maxaad igula doodaysa warta mar qoradays maxaa gacanta kugu jira adigu la doodaysa xasan sheekh haduu doono haba yiraahdo iyo dadka isaga taawaxsan taageer annaga maanulba shafka xabad u dhigana waanu ku dagaalanaa waanu ku dhimanaa ee isaga laftiisii bay maanulba qaar ku dhagan yihiin oo leeyeen waa tuug waa tan waa kan qafre baad dad lagala soo baxay shalay maan dhawid baa leeyahay magaalada burca la yiraahdo waxa la yiri adeerkay oo ku asna Allah yarhamayee digi dawladdi siyaad barab la raf waqtigiisa baa laga soo saaray qabuuray dadka ay ku jireen dabadeedna waxa laga dhigay baa la yiri maamulada hoose burca ay maanta tahay wallah ma haa sabay ma haa laakiin waa iska maaragtay maxaa la yiri weel waxa la yiri wada qof dinin maaragtay qof wax rabay inuu sameeyo ma waayo wax marka dadka noocaan ah in la la murmo in wax la in wax laga hadlo waa khald Soomaalidan uu ka shakeenayo mid kale uu ku leeyahay Soomaali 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 warde Soomaalidan adiguna ma dhigtid aniguna ma dhigo taariikhda iyo waxyaabaha leegalkina waa wax imika calan buu la ordayaa qoranaya waa calankana kale calankana meeshii xoolka maaragtay lagu gardaadiyay xoolkii ku jira laga soo saaray dahar geysu ahaa ee dadka qaar ba Soomaalida waxay u sheegaan been run ahaan waliba xeer Soomaaliland laga fidiyo oo in badan socdo oo yiraahdo dadka dadkii cunaan dadkan qaar ba ay dadka ugu sheekeeyay waa gaala niman qaar ba ugu sheekeeyay meesha masajid daba mulo xitaa lagu eeg
قارنا ولقد ما أرجو حويش كونا بروباغاندا لا سيدنا وكذابين إلى هيك قاعد وما دي لهم تلك السلام كابو كله ده كتير موقت and سلام كريم حتى لقى شكلنا يوكل ده وقت يطلع دجال لك and نكي كفار كها مش شو إنجليز كها يكله كتير بلان تلقى ليش ما لنا بروتتريت وقت يقدر رؤية ده يكله ما ذا كله هذا نوع بدون يوم تمشي صوف الصاد هذا الكيكة مغلام أنا قاعد أنا هيك كتير هذا ورني كان واب يستقم ويدور إن كان واب قال راع هذا إسكان أنا قال له اللي لقيه بتطبقونه ويدي هاي نفسه يبيها نبرك وش دين قال كان بلاك تلك فارقة أنا قال كوي قال لي قال لي أنا شاف حبيت كل لعيب مركع تاريخه هدي ما أنت أردن لبص ما ير كوربشن أو الله كله هذا أبين لقش جوا ولوي تذكر أنا واحد أشكوه له وحوي لا بو قف أول أو ميل صق لا بو يمر ميا أنا قو كي كان وطا قف كله كيسو وطا إن هيستوريكال كونتكس أردن بقى تذكر ما أخريان ما إيجيان imka xaleemo waxaan ay ka shakeen saqaar baa hayseen suuga geysteen laakiin qofka hadduu fariisan lahaa eegi lahaa taariikha uu Wikipedia taariikhii hore u soo baare lahaa maaha taariikh uu gaal u qoray oo kale maaha inuu gaalnaga inoo dhigo laakiin inaga lafteenu dad taariikhaynu lahayn waxyaabo la kala qortay ba jira wixii oo la dadkii ma garanayaan hadda soo qado uu kula dagaalamayaa iyagu oo iyo ku soo galayaan oo dhag la qabta aan lahayn aniga lafteeda hadalkii ku badiyay laakiin waxaan kula talinayaa war idinka lafteenu ku fursad Soomaali laano uma baahni إن القفل بكرد على عيسى إن القفل خصك عذنا كم راح أدقون أقوله لكم دينكم ولي دين بما أنت مريسان كم بكر الله شيء والله ما دل يرى الله خلد مرمر وحبله مش يجون وقبعة سوى لا ريو أدر حسن هدي ما دوي أردي لكن وايد ما والله هو مساكين وبن بالغش وهو نقي رشوب مرمر بيت نقي رشوب هذا حليم مرك هذا لذتكم قولي أيها الكافرون وآخرين أنا كتجا كلها كديدا الشفقة كلا هذا نقطة كل الدم العقب نقول والله لافت كلا هذا أرونا نقطة ويدو حكوش أي حليمي حليمي سوماليا سوماليا ذا إمكا ود إمك من يان اللي نكل ليش ورهير سوماليا لفت هذا قربة عدفين وإسكوالا ودتك إلهي عاي بلي بس لس وقلا سوماليا واكن والسوماليا قفل ورهير سوماليا رون هذا يتو ربعين هروما إنه هنا كلام ماشي أنا وكنت هكيس ورتش هذا ما ترى ندك سوماليا ذا عاي أذن لعبني والله هو النعبي وايد الصومالي هو ضد إسلامه وضد يعني بدرس وضد ولا ليه أنا أشكو أفبين وناي إيه ده هي خورها عمران وهي أذكى أي أنت كلا أشكو كدري يمد أنا ولي جبكو أرق هذا دورا حر غير شو أنا علبو شو جا أما شو جا يعني ماركت شوية شوال يعني لا أشكو كندرن تذكر اللي هاد بتحكي طول قالوا ها جا جا وهو هناك سنة ذا خورها عمران نين أنا وحبه بكون درسني وما أنت لك هلا يكن إيه الشباب يبقى بخير ورب أفر الله المدرسة أنا كسر لنتين وكذاب أو كم يدمن؟ هذا الدنيا ما ترى نقواله، وما الدليل هي هذا جوش كندري، هذا من أعظم الحمار هذا ما ترى تذكر قذا دوين، دكوين، كوين، بالوحن، تذكر محلو عيسى كقالت كربته، وهذا كوس وما للانشوا الشرادين تاعي نقدر نحدي إن الوتر لفتو، وما ذاك على قبيء، وذاك على شيكته، معناه هذا ما حد هذا تقول والبتشي جرى نور بقوله ضرر قال كنا ذاك يحطهم وذاك يوم ضيع ذاك مركا وحن للي رخص وما للنا وحول بهك الدودينة عدل بهل الدودينة ذاك عاينة ذاك لا هم عاجنة نبت كلية. خير يا بركان يا رجيم السلام عليكم صلاه ديك معان قبانا يا خير يا رجيم اا ابو ماسنت لاري حال حليموي صور بان كركو سو دغي ود وداوان كرتا ميدك سومالان قوره مو يانه دمان وخي ماركت انجليزي كوميسن جرو دن ماغا دلكا كو قورن كدبن اندبندنس داي اكت مالنتي قاتن با كو قورن ك سومالان لكن وا وا اد بوغي دوني هي قودبدو كوادنا حو قورن in fully responsible status in helan ya ka Soomaalna wuxuu dhamaan waxa ingiriiska gumaysan jiray oo dhan waxa ka duway kama in arin kama noo sheegi kartaanada ee lixlow gambian ku soo saari kara tanzania ku soo saari kara nigeria egypt dhamaan tood was qodamid independence day act fully responsible maragtay professional responsible bal maxa ku qoran profession for fully responsible statue of Kenya, Zambia, Gambia, Nigeria, Egypt, so on. Somalia is not the same. How about? أنا أميني سومالا حديكين تمالكو قرانتهي
sida Zambia, Gambia, maragte Kenya dhamaantu. Deewey buu xaray lana magaalka Somalia ayaa responsible status of Kenya. Eg waxaanu leenahay Kenya iyo Zambia, Tanzania, Nigeria, Egypt baan la midnahay. Laakiin waraaqadahooda independence lixda in kuwa lagu qoslin xurriyadii Soomaalida dhexda kiiba ay markan cabashinka kaga jira ilaa marka qoladan isku macaaneeyso si ka soo baxay adiga labada wallahi billahi tallaay waa lagu qoslin dhexda habo bas ay xamad jira bisha ma jira waxa isku yeen kumur meena maxan qorday oo kale weeyaan inay habo reality ga fiican ee Soomaalida haddii rabto aqoonsi كو ما واك غامبيا هيسطو واك تنزانيا هيسطو واك نيجيريا هيسطو واك ايجيب هيسطو كواس باقونسيا وحنا نشوف سواتا كعرورين بعد منك قوشها كينيسا بشاك عرورين الدين بشاك عروف هذا بسم الله انت ما تستاق انت استاشي بشاك عرورين قوشها كينيسا انا هو عاني معاك ولا هدايا تشيغي سير وايدا نتشيغي سو وحويان ونكو قرادة يسني كماكم تيربان وعرقني sharciyad Soomaaliland dhan waxa qorday meel walba ku jirtaa maalinta lagu soo saarad arki doonta hadaba habo ilaahay baa iga saaray okay ama wad siyeliyeel isaa ama wad siyeliyeel isaa ka baad ma wallahi waxan deesto ilaahay waxa qoraday wuxuu ku raali gelinaya saxaabtiisana waxa qorday reer Muqdisho laakiin waxyaalaha soo qoray walba malacag bisiyan waay waay Soomaaliland xurriyadna qaadan hadda tilad wal lagu qosliya barero laa ilaahay xurriyad way qaadatay aqoonsi ma qaadan aqoonsi ريد بحكي لي هي القضاء إلى الحروب خلاص حربة طاي وضم حربة طاي فما أفر يصد أفر يصد أفر يصد الدولة دوت بقى إسلام مرتي أفر يصد أفر يصد كيدو الكايقو تشوغي إنو كاكو عوات فري نقطي بقى حر نمالدها لكن أقونسي كنصي واي ورقضوه أي هابو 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 بالواي ورقضوه أفر يصد ضنقين دلع أقونسي أفر يصد ضنقين دلع ay madama cadeema hay gidiida cadeemaha ugu haysta waabad Soomaaliland afar iyo soddon kii dal isla daqiiqadii isla maalintii aqoonsaday ma haysa liiskooda afar iyo soddon kii dal dalmad adigu noo caalamka ka hurdaan waxa kuma qaban karaa Mareykanka maalintii 16-ka Juun aan xornimada helnaan hayaa waxay yiraahdeen Soomaaliland xornimadu waa soo dhawaynaa inkastoo ay maartay mid uu la qaatay xaaladooda kale oo warbixin os walaalaha Soomaali ee qoonsi ee la wada war walaalahan dhigisi aanu walaalaman naqaan waxaan sheegaysaa eeg lixlo wanoogahay adoonad u shaqaysaa Muqdisho aad u shaqayso marka waa halkaasi magaciisa ay bis yaa sidaas waxa kalaariye wallahi aanu xamdi damaygaaga marka soo dirto lacmood sin dirtaysaayo laakiin Soomaaliland lacag ku yaan heerka ku gaarsan in ree Soomaaliland aad tahay baryaa habo ninki translate ka idin sameen jirnay marka dadkan translate ku sameen jirnay ma tan dhahan by the way af ingiriisiga wax maash ku qornaa baa inuu qodobayna idin sheegina oo haa waxa waxa la isan kala dhaabay idinka ugu badnaa waxa uu dhintay
ما هي أنا يا مسحرين أدرى أبياشي أو شيء وارهابي كل مفاكين تنهلكون المسحرين هذا 2024 بعد حالي من بريتش لبح ضيع كمان هوا أنا ينض بريتش عران المارك تي كون سديد بقول كيف أنا الأورنجيري ما فهمت شو الله تابع ياسين أنسيو ياسين سدو ما ويلي عروت ما ويلي ما هرت واجي سلام يا دي كل حالي مكرري يو حوي يعني مرتود وين بيبل الحلقة يسمر ده تري غليها ما ويلي نسا مرتلح ل نعم ما ويلي يلا لكن كل جاي أركتيز يسوسه هاضلي وحرف يعني دو حلقة دو ذيك يو حلقة دو ذيك رباك أروع برضه واجي بيجي سنة ياسينو هذا سؤال مرة بعطيه أنت الأسبوعين أو أنت نحلو ما ياسينو وكعب حياينا ذلك أفر صدق طلبان كاني وأفر شنكلن وان كاني كر لما أنت واسقود ميد ذلك مي عيسى كقرنكو Independence Day Act ده وحكو قرن مارت ميدل با Professional for Full Responsible Status of Kenya مارت واسقود قرالة واسقود ميد same لكن ماركي تايكي سومالان إن هذا روح كلا كقرن كوان كلا لما ميد أها يا مرجع أنا وشديد وحلقة سود وواحد لعله واحد اتكور مسانو قرن ماي لكن إن هذا هرت وحويا واحد في عن كرب واحد في عن إن هذا ماي هلك ما وربوا حارت وصرتين أنا نقول عن دورنا ما صاخر يا ما ودوني أنا مثل كم يسمى تاوبه هرت كو مركورة واحد شرت واحد لقى الدور أنا نقول absolutely إن دور لقى الفرا اللي حلا صاحب كي إن هذا كي أروحش مضوهايا أرد قديد الشمال ما بقى أهم سنة ركض على مقب قرصن ما يوم أمره فقدين ما يسقو يمغلا ينطاله إن لا رأي حليمة يسعيد يا أرتها كرد وضعنا نرنت هذا وحوي وحنور كيناني مناسبة هاي كاك إمو دل إن سمال لان دل لقوم مسألة دل الكل لقوم مسألة يا ها يجي بس إذا سيا هاي نبحث إذا ونقوي والله إسكين ده ترى أركتها ضد كان يضل كان شعب كان أي جف كطاي وأنا نقصله كأرتها بمتك وين بانو جاي إرادة الشعب كا يدون يسترير سمال لان وح يدون يان إذهر استاج كرتا، أما قالها هاتا، أما إسلامها هاتا، أما اللي حلاها هاتا، ور قدم يلاك صوغة، أربعة مامسي. قليها كل مياسي وح نسكوها هنا وح هالكيل الله مريه. أولي تنسكوها هنا واتها، لكن قد يد الصومال لان أبسلولد ومقدس. لقى ما حد ذكر. إنك الدود ككينية، أنت وهالكن صوغة الدون ينو وح ويان يكر صرفه. ويرى هذا وح ما تقعدنا وح نتقعدت. يو حويا من الهلايا سيدا من غني من حروب أبسلولد رنتي مأسله. وأمضين يقفك النوع عسا. قو إنك استعرقت ذي دسحت ينقف كاركتي سعدنا. بكذلك يسقفك إنه إنداس كتوري. وأي واحد كده ودي كري واحد هنا كده ودي كريم بقى. هذا أنا نقول إنداس كتوري حتى إلى هذا الصومالي مقدش ما تشرتو. والنظام كحسن شيخ محمد ما تشرو. تي ممدني إن أنا نقول كاس كوقنا عسان. أنا كبلو جاسيتة إن الله ضاد ما أمسى ممدني. المجلسية أنا ممدني. هذا سام تام قف السيد عسى لما يضع. تذكر غير صومال لأن واحد أي أمسين بابا كده جيرة وحب متي. وحبنا ما قاعدن وحبنا ما جري كرتيد اثنين لدقيستا مناسب ما كو دقيسنا يا اسغي كسين مركان يي هو قليها سومااليا كا هادليا اما ما ارغتي سومااليلان كسور جيدا ان معناها ارغتيدودو بل هورتا حقران ددكن ما جيران مس ما جيران مركاسا ودا دودي كرينا او ارما سومااليلان كا ودا هادليا انت كا اوريسا ولا ام او يو ولا ارما كله كما هادلي كرا وايو ديم بابا ما با اسكو اركيو ما نوقن كار اسكو معناه ايفن اسمو سو دوغان كار حرسله هذا ليه دمان سومااليلان وا دولة جيرتا وا قران جيرا ديباتوين ها جيران دلكا غوديهيسا كا جيرا ها جيران ددكا رير سومااليلان لو اسكو هوركينه ها جيرتو سياسه حمو iyo hoggaan xumo dhacday ha jirto intaaba waa qiray laakin marnaba kama gurgurtami karo aragtida iyo qadiyada Soomaaliland ee ah maalmaha kamid ee inay qaran madax banaano waxaan isleeyahay Soomaaliland ummadtaag waayir oo ummadta ahli kari waayeen inay adduunyada ka mid noqoto laakiin kulli si kastaba ha ku dhacday hoggaankeed yaanu hagar bixin way seeman doontaa xukuumadu hagar baxd way iman doontaa arka lixlo ama in aad erhel ciwaankay bedbedelo ama meel kale ii bedelo anigu waxaan ku sheegi hal dheerato ha fogaato waa habeenkii xalay ahaa oo tagay calanka buluuga oo dalka Soomaaliland ama Hargeysa dib looga taag waa habeenkii xalay ahaa oo tagay cadceedu miyey waxa weeyaan galbeed ka soo baxda soo bari kama soo baxdo waa maalinka
mana hoostagi doono xamar hadda soo ka ka taaganina mana kaaga baxaya ku soo koob yes ayna darde hadda umiyanu ka taayna hadda runtaan waxba kama taagna waxba kama taagna in aad siyaasad xumadan muusabiix lagu hoggaamiyay wallahi thank you kuulana salaag baro waxa ku yimid inuu magaaloyinka qaar wax weyn la keeno khasab lagu keeno waliba saddex wali inaad macaada ku tahay saddex gool buu ka taaganay waa comforta oo comfort stock dheer waa bariga sool iyo bariga sanaag saddex dhan buu ka taaganay that's almost maragtay saddexda gobol hadii la tiriyo maartay si waa almost 775 bay noqonayaan bay horta waxa weeyaan inaad saddexda deegaan aad sheegtay oo adlada waxbu ka taaganay horta dunida horta way ka dhacaan iminka Ukraine taa dalka ah ee dagaalada ku jirta qaybo badan oo dhulkeeda kamid ah calanka maxaa ka Russia ka taaganay wadamo badan oo waxa weeyaan Pakistan leedahay dhul badan oo gobolo badan oo Pakistan leedahay calanka India ka taaganay marka taasi uma noqon karto macnaha wax indhaha la iska tiri karo Somaliland 99% ama 90% baa waxa calanka Somaliland ka taagan dhulka marka laba digmo ama saddex digmo oo waxa weeye siyaasad xumada Somaliland ay hirgelisay in la keeno calanka uma noqon karto kulli waxaan maanay waxa uu noqon karto cudur daar marka ni oo dad badan baa gacanta u taagantay waxa leeyahay ama ha dheeraatay ama ha dhawaa ama MOU ha lagu keeno ama xeelad kale ha lagu keeno horta isbiga wadareba hadda soo socdo iyagu waxay og yihiin waaba garan waayay mar walba waxay leeyihiin aqoonsi Soomaali anaga keenay runtii waana ugu riyooday anigu nimankaasi inay keenayaan waaba ugu riyooday arintaasi waa arin aan wax weeye aad iyo aad ugu rajo weeyay marka haddaba Soomaaliland dalal badan ay la macaamishaa oo Ilaahay mahadi passport-keeda lagu tagaa walaa laga yaabaa inay la yaabtaan laakiin anigu hadda maxaa u dambeeyay baaliye maalin dhawid walaashiba kamid ahay ilaahay ku soo guuleeyay maxaa ku raaday waxay kamid tahay ardayda injineerada Ethiopia qaaday waa 80 arday passport-ka Soomaaliland airport kaga dhoofay ana sabuu 80 kaga dadsameedan garan kuwi Taiwan u baxay baan noogay kuwi maxaa ku raaday imaarad u baxay baan noogay oo dhamaato passport Soomaaliland ku tiray marka wuxuu yahay marka waa dhaqaaqaya waa absolutely loo baqan maayo insha Allah taala ku socdayna aro ku socriyo lixlo may Yasino aad baad u mahadahay wuxuuna waa siyaasadna la isku manno oo laga mana xanaaqo laga mana aroodo calamaduna dadka dib uma sameeyaan especially hadii markii hore aragtidooda aan lagu dhisin maaragtayna ayb iyo maare sida kale jarmalkii oo kale naasiga oo kale marka intaan baan ka leeyahay calanka buluuga dadka waxu ma dhibo ka Soomaaliland waxu ma dhimo wuxuu xaweeyaan waa in maaragtay aan waxaan aaminsanahay ay anigu laftigaygu de maaragtay aqoon baan leeyahay hadaan soo akhristo Gambia qaabkii maaragtay warqadihii la siiyay aqoonsiga lagu siiyay xurnimada ay ku heshay aan la barbar dhigo ka Soomaaliland aan ka Nigeria soo qaadan ka Soomaaliland la barbar dhigo aan ka Gambia soo qaado ka Egypt Zambia so on the inta daabir nixna qaybta inta badalaysay ayay inaadir haa ilaa in badalaysay inta wadno shaqtay haa ma inaadir ku warbaxay oo kaad ogsinayay ee haddan Yasiino intaas u dhana barbar dhigo oo wixii aanay isku mid aanay ahayn oo aan arko in waxaanay wrong taa aanay isku mid ahayn gidaarka madaxa la dhicmay anigu waan ogey haday isku mid ahaan lahayn exactly Somaliland loo yiri dalban lahayd lacagii maaragtay lacagii gelin lahayd ICJ-da taageero ka farabadan bay heli lahayd laakiin iswaydii 30 years Soomaaliya burbursan oo caasimadii Muqdisho la haysto oo maalinta ugu fiicneed lagu go'i karo ay tahay ayad ka go'i weyday oo madaxdoodii soo galeen oo cid oo waxba jirin oo qarac oo dhib ya maanta oo ay maaragtay taageerada caalamka ay haysato way ka awood doontaa sidii hore dagaalada Al-Shabaab has ka jiraan laakiin aanu sidii hore aan ahayn oo ciidankeedii dawladahii NATO power ku dhisayaan Turkiga oo ilaa kunta pilot loo tababaray ya maanta ka adkaanaysa maanta isbad legdilaadad wax legdisida marka ay Soomaaliland inaad inaguna weyn ognahay inaanay waxaan meel weyn aanay ogeyn because like you know we don't have the confidence in a fulan aaminsanahay waxaan baasha caalamkeenu ka dhaadhicin karnaa ma haysano if we had when better horan Soomaaliland laakiin ma kamaynu faa'iideysan because waxa weeyaan weynu ognahay in waxaan khaldantahay we know for a fact that is why we had the two view word in amal xagdaar kula dhicna anyway maxamed bansiini la faqtiya faisal kadibna soo dhaw maxamed assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa raadiyad baan u salaamay dhamaan baan halkoo dhan ragga hore doodayna waa mahadsan yihiin
أرتا وح ولبا أركتيدا ده وأساس يكتول إسمار بصدق لكن أركتيدو مركين الخيال تيجي كسل إثنين ده ووقف كانوا ودي بيسا وأنا لسكو على صنيع وأنا لسكو مقارنة ديدية هدير ميلا يريرات علن باك تهجم بتوا 75% شمال لبكيين ده ورم استاتك سويا لحلو من الدتك وش يكتينا وخلطها سوكل إج هذا مركين وينو مقارنة ده أرجومت كيدو ده ده ميديات كرينيا تاي. أنا هذا أقول تانو. وشيء كسر. وشيء كسر. صدق قبل ما. بس صدق قبل إيش قاعلم كنت. بالبرتو كذا أنا وحنري صدق هذا قبل ما كنت سمعنا عن تاي وحي كم وحي نقطة يعني ويران 75%. هاي صدق ميكا كاري نوع قنسي صدق هذا. ماي أنا مدين إيج صدق هذا بقى وكتاعين تقدر وكتاع إيج تقدر أردن كمود التاعين السنة أقولن كمود التاعين الصور أردن كمود التاعين لكن وحنا نري هدي صدق هذا جوبل سمعنا أنت كلام عارك تلسكوت درام الله كشره بقول كتضعت نشام بالنقاني عند الهانت إلى هذا اللي بقول جوبل مبان كتاعين الموقت وقوي قلبي دي عوض سويدو نيو استاتس كيسكا اسكو ما ان وافقسانين لكن دولكو سومااليلاند بريغا يا قلبيادكا marka laga hadlayo waa run bariga badan oo dhanka bariga ayuu badan yahay waayo en Soomaaliland marka kala barkeeda laga hadlayo degma ku taala en gobolka Sool ka tirsan oo wareedad la dhaho baya ka ba kala badha wixii xagga ka xiga marka aad wa dareen karaysaa 50% halkaas ku eegtahay en laakiin tan aadan soo noqday